waa faarax xuseen maxamed gudoomiye ku xigeen shimcada soo burco waxaan halkan kaga hadlayaa ninkan la yidhaaho dab casar aynkaa u eg ee ribshada la yimi waddankeenna somalilan ayaa fara badan oo ku hadlay waddanka dhexdiisa kaga hadlay markii horena nin hadafkiisu cay uun yahay buu ahaa oo meel kasta ha jooge nin dadka caayuun buu ahaa waxaan ka xumahay kuwa soo dhoweeyey ayaanu arkayna shaqaalaha erboodka ka shaqeeya ah waxa weeyaan dad baa u hadlahaya ninkaa kusoo duulay waddanka somalilan marka waxaan leeyahay idaa sharciga ninkaa waa in wax laga qabtaa waddanka laga qabtaa oo in maxkamad la keenaa waxa weeye boliiska hortiisa wuxuu kaga hadlayay iyo waxyaabuhu ku hadlaya wax aada looga iqsoodo weeye rag baa ku raacsan waxaa ka xun asaga oo ka xunba ninka la yidhaa coldoon de markaa adduunyadu isbeddel baa ku yimi waxa ku yimi wax khayrla la sheegi jiray in imanka la taageero qofka waxaa xun sheega ee mashkuladda wada waa masiibo marka waxaan leeyahay aniga u mahad celinayaa fayinka boliiska taliyaha boliiska waxa weeyaan hay-adaha sharciga oo dhan waa ku taageen ninkaa in la qabto oo sharciga la dhadhan siiyo kuwii soo dhoweeyey shaqaalaha erboodka ka ahaa ee soo dhoweeyeyna in sharciga la hor keeno iyagana waxaa kaloo jirta ninkan coldoon la yidhaaha dee waddanka somalilan masiibu ka dhex wada nin u dhashay horta maaha sidaan filaayo waa nin ku soo dhuuntay waxa weyaan masiibo wax masiibo wad unbuu isagu taageeraya wixii dhibaato waddanka ku ah unbuu isaguna taageeraya marka taa haddee loo baahnaa waddanka cid baa leh oo wadal baa leh oo cid baa ka mas-uula ammaankiisaa laga mas-uul yahay oo cid baa iska leh kolka anugu waxaan ka mid ahay waddankan cidda iska leh waxyeelada gaadhaan ka xumahay cidda caayisaan ka xumahay cidda wax u geysanaysaan ka xumahay marka waxa aan ku boorinayaa hay-adaha sharciga inay sharciga geeyaan ninkaa iyo wixii kale la mida agaasimaha duulista loo magacaabay duuliyo sare ninkaasoo nin aada u qiimo badan waa soo dhoweynayaa waxaan leeyahay oon ka codsanayaa war kuwii kusoo dhoweeyey shaqaalaha erboodka kusoo dhoweeyey ninkaas waa nin kharsunaasa nin soomaalinimadu inagama dhexayso dalkaa inaga inaga dhexeeya ninkaa in lasoo dhoweeyo inuu waddankeena yimaada totali midna ma ahayn nimanka dhalinyaradii shaqaalaha ahayd ee soo dhoweysay waa in tallaabo sharci laga qaada nin wafdi cid kale matalayo soo degay mooy nin caanoo la yaqaan buu ah khasunaasa oo caaya dadka wuxuu madaxweynaha kula hadlayay wuxuu dadka mageenadaa kula hadlayay waddankan qabiil male qaran baa leh waddankan somalilan qaran baa leh qabiil male wuxuu afkiisu qabiil iyo madaxweynaha qaranka somalilan ee sharafka badan iyo caayi wuxuu caayi oo kale qabiil qabiilada somalilan ka mid ah oo aan waxba u geysan oo waxba ka ogeyn marka ninkaa waxaan codsan lahaa ninkaa in ciddii keentay iyo ciddii kusoo dhoweysay waa dembiilayaal ciddii u hadashay ninkisagoo waxaa ku hadlaaya waa dembiile aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka somalilan madana muuse biix cabdi golihii wasiiradaha iyo wasiirka xogeenadu soo magacaabay sharaf iyo cisi allaha ku siiyaan ku leeyahay wad guulaysatay baan ku leeyahay qarankeennaa guulaystay baan ku leeyahay annakaa guulaysanay ilaahay ha ku daayo xilkaad alla ku saarayna allaha ku fududeeyo ilaahay ha ku garab qabto waxaan u baahannay ood dhaxanta naga celisa waxaan u baahannay sharci naga celiya kuwa dalkayga kusoo duulaya waxaan u baahannay kuwa dhug gudihiisa ka mid ee khalkhalka gudaha waddanka ka wada in sharcigu qabto oo indho dheer loo yeesho kuwa dhibaatada gudaha ka wada waayo dadka reer somalilan qaar baa dhibaata habeenow maalin ku fogan sidii u dhibaatoobi lahaa kuwa waxa weeye in wax laga qabto sharcigu sarreeyo aada iyo aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah